السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضاو ديال كسر دواد برنامج كان أردن كدي أرنك دوينه كعيد. مجالد بربرو في حد عيد أو قدام بليه سلام هو دوم رنيا. ومضى مسلمين تا. هي اللي دودا. يقرب. عيد مبارك. عيد مبارك. كسر لو هري التي في يا تعشى هم بليد عيد. عيد الفطر قالينا ذلك كسرت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك هراي وح السلام يا أمد السلام كوردن ملك استوي شجان عالم كا. مرك الله بدو السلام يا أمد سمالن. محوها مان توصل بحدي عيد الفطر جا. مرك الله بدو السلام يا صدحات وكل واحد السلام يا هو يدي يا كويس كي جان السلام يا مرك أفرادنا واحد السلام يا كويس كي جان وحلاه كل عام وأنتم بخير عيد مبارك عيد مبارك كسلوا ريال تي في يا تعيش هاي من بليد عيدين هذا لك السلام بسم الله الرحمن الرحيم على السلام يا دمان أمد إسلام كمل كشتي كيان وحق الله السلام يا بدر سومالي لان وحق الله السلام يا والدين كي والدك السلام يا هو يدي ولا الله ذي كويس كي حرورتي دمان والسلام يا أذكر الله السلام يا دوري way kusoo dhow horeal tv yaa tacaysay amriid ciidayn hadalkan ka salaantaado ku bilaabay magacaaga waan kusoo dhawaaday magacaygu waa abdullahi ahmed ducaale waxaan salaamayaa dhamaan umada muslimiinta gaar ahaan umada reer somaliland waxaan kala oon salaamayaa caruurtayda reerkayga dhamaan iyaguna waxaan leeyahay sanad wanaagsan ku ciida wa salaam aleekum alleey markii hore ciid muwaarig dhamaan in dadweynaha islaamka ay daafaa dunida ku nool halkan waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid oo aan leeyahay ciid muwaarig waxa kale halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi saddexda gole xisbi qaran waxa kale aan ka salaamayaa dhamaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan ka tirsanahay maadaama aan hay saraakiishii shaqo qaran ee carbiska darweyna ku jirtay waxaan halkan kale ka salaamayaa dhamaan inta muuqayga magacay garaysa Cabdiqani Xaash guladi garaysa ciid muwaarig kula aan waantu bixir ilaahay naga aqbalo amaashi raabnaa wana sinaan sameeyney rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kullu aam wa antum bil khair assalamu alaykum lillay dhamaan shacabina reer Soomaaliland iyo gaar ahaan umada muslimiinta ba waxaan kala halkan gudoonayna ka faa'iideysto salaantan ciida in hooyadiya abahay isla cali xasan warsameeya baa saacad bad asxaabtiina meel kasta joogaan oo ugu horeeyo wakiilka horeyal tv saaxibki maxamed gabuute maxamed ismaan cali oo isna leeyahay saaxib kullu aam wa antum bil khair ciid muwaarig ciid muwaarig ciid muwaarig kullu aam ciid muwaarig ciid caafiya kusoo dhawow horeyal tv ya tacaysay hambaliyada ciidayna halkan ka saanta waxaan si guudu salaamayo umada islaamka aan ugu hambalyeynayo ciid al fidri oo leeyahay kullu aam wa antum bi khair ma kala saarsaariyo dadka laakiin waxaan si gaar ah u salaamayaa family-geyga ay ugu horeeyso hooyadii walaaladii asxaabteyda oo dhan iyo jooharadeeda hindi ibraahin abdullahi iyo afrinteeda wadaba waxaan leeyahay kullu aam wa antum bi khair sanadkiisa bashbashiyo barwaaqba ilaahay inuu gaarsiiyo dad mahadsantahay inkastoo aadan reer Birbirnaa sheekadeedu tahay ciid mubaarak ciid mubaarak gumuti imeen adigu magacaaga ku bilaabaya yadka ku soo dhawow horeyal tv yad hambaliyada ciid halka salaam bismillaahir rahmaanir rahiim gumuti aad bad maasantahay iyo tv ga guba halkan waxaan aad ugu salaamayaa shacabweynaha Soomaaliland oo ugu horeey madaxweynaha iyo marwadiisu iyo gaar ahaan shacabweynaha reer Birbira aad baan salaam meel kasto islaamka ku ciiday waxaan leeyahay ciid mubaarak aan gar ahaan waxa sabab leeyahay family-geyga hooyaday iyo waal in carruurteeda yar aad baan salaamayaa ciid mubaarak ciid caafiya salaam horeyal tv waan ku dhawahay adigoo magacaaga ku bilaabaya yaad jeclaan lahayd munaasabada ciidayna halkan ka salaam magacaygu waa Cabdi Saaxib Ilaahi Xasan waxaan ku salaamayaa dhamaan bulshada islaamka meel kasta ku nooshahay gaar ahaan bulshada gobolka Saaxal ku nool waxaan halkan si gaar ahaan uga salaamayaa family-geyga oo ku kala nool dunida caladeeda ayaan leeyahay ciid mubaarak dhamaan dadka muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciidada Ilaahay aan ugu sino insha Allah aad baan adigana way ciid mubaarak ciid caafiya kusoo dhawow riyad magacaaga yaa jeclaan lahayd munaasabada ciid inaad halkan salaam waan dhawahay waxaan salaamayaa marka hore dhamaan shacabweynaha islaamka especially shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid caafiya ciid mubaarak dhamaan waxaan bartan ka salaamayaa friendskayga iyo family-geyga aduuma maasanta ciid mubaarak ciid mubaarak martane ciid mubaarak ciid mubaarak kusoo dhawow riyal tv oo bilaabay magacaaga yaa jeclaan lahayd munaasabada ciid inaad halkan ka salaam waxaan doonayaa inaan ka salaamo dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi iyo marwadiisa shacabka reer Soomaaliland family-geyga dhamaan iyo gudaha dibadda walaashay jaamacadda Abdullahi ee waddanka Australia iyo xaaskiisa iyo xaaskeeda waxaan ka salaamayaa odayga Sayid Cabdir waxaan kala salaamayaa hooyaday macaan Aminaha Ibaabukor waxaan kala salaamayaa dhamaan asxaabteeda ciddi ciddi mu
خير اليوم بقى عايق بقى رأسها وحنا اللي عيد مبارك صار كاسة الله خير اليوم وش بحنا وقارسير بسم الله الرحمن الرحيم وحن وغرين سلام بقى عيق أحمد محمود محمد وحن وغرين سلام يا دمان مسلمين تا وحنا اللي كل عام وأنت بالخير وحسيجار وسلام يا سومالي ذا جارهان شعب كل قلت مريد سومالان وعقلك حسين يا فاميلي ذا أونلاي كل عام وأنت بالخير عيد مبارك مع العيدين وري قبوته ويكسروا ريال تي في يا تعيش يا همبليد عيد الفطر جينا ذلك كسر الله وحنا كسر عامين دمان ومدة إسلامك خاصة ومدة سومالي ذا جارهان إيه الكيا أصحابته ومدة غير بربرة dhalinyarta asxaabta ehelay asxaabo salaamayna ciid mubaarak ilaahay idin ciidada iyo ciidada kala badanba waxaan ugu gaarsiiyo fashfash iyo barwaaqo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suugan ciid mubaarak ciid mubaarak ku soo dhawow real tv ku dhawow yaa jacaysay hambaliyada ciida ciid fidir geeyna dadka ka salaamay waxaan ka salaamayaa dhamaan madaxweynaha Soomaaliland gaar ahaan magaalada ku nool iyo shacabka ee Soomaaliland iyo umada islaamka meel kasta ku nool shan waxaan halka gaarsiin gaar ugu salaamayaa waalidinteeda saddexda ciidan qaran dhamaan saraakiisha dawladda iyo ciidamada qalabka sida waxaan salaamay bar saabka gobolka ugu horeeyay madaxda gobolka injineer Axmed Cismaan maayirkii magaalada Cimrada nagu maqan maayirka xigeenka baashe xukiyaha fulinta agaasimayaasha dawladda hoose ee insha Allah waxaan ku saaynaa saantii saabka si aad u qaan waxaan salaamay leedahay waalid hooyaday Saare Cali Maxamed iyo abay Maxamed Cabdullaahi iyo ehelkayga waxaan salaamay shaqaalaweynaha shirkadda kamid ah DP World iyo bulshooyinka waxaan salaamay maareeyahaada barbara Saciid Dheere waxaan salaamay maareeyaha qaybta shirkada Dibool Cali Dibool waxaan salaamay sabartanka iyo khaaska Rashid Gaas iyo saraakiisha wada shaqeynaya waxaan ku salaamay salaamta aleekum salaanta saaka salaam aleekum wa rahmatullahi Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku xigeenka iyo marwadiisa golaha baarlamaanka golaha guursida ciidamada qaranka ee jiida hore fadhiya waxaan leeyahay dhamaan ciid mubaarak baan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh anigoo ku hadlayaa afka booliska waxaan halkan maanta salaanta hambaliyada ciid uga dalayaa dhamaan ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay adduunka joogaan anigoo leh ilaahay acmaashii soo wadday bishii ramadaan ilaahay haynaga aqbalo taqabbal allahu minna aafaali cala acmaal ciid mubaarak ummadda reer Soomaaliland waxaan u rajaynayaa in sanadkaas sanadkiisa haddii allah awooda na gaadhsiiyo in aynu ku gaadhno بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي يا مهدي سبحانه وتعالى إنه قد مين نبات قب وشي براك سنادة رمضان وإن صوصة منين مركة كوباد وحا السلام يا شعوبة السلام عالم كميل كستيكي قنو ليهين ونلي هاي لهاي عماشة إن صوصة مني هاي نقا ما دركت أقبله برلباتك وحا السلام يا شعب وينها كمرد سومالي لان قبل الله دي يدك موين كميل كستيكي قنو ليهين والله هاي كل عام وانتم بخير الى هينا بتقليده هينا قوضو قران كيننا هينا تام يلو مرسدحات كو وحن سلام يا مامولك غوبلك يي دغمدا مامولك غوبلك ساحل يي مامولك دغمدا بربره والله هاي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الى هي اعمال شي هينا اقبلوا الى هي بشبشيه برواقو غوبلكينا يي هورمر هينا غارسيو marka saddexaad waxaan salaamayaa shaqaalaweynaha dawladda hoose ee degmada Berbera iyo runtii shacabka weynaha ku dhaqan degmada Berbera oo aan leeyahay ciid mubaarak kull aam wa antum bikhayr waxaan kala salaamayaa family-geyga iyo ehelkayga oo aan leeyahay ilaahay ciideeda nabad qab bashbashii barwaaqayn ugu gaarsiiyo caafimaad qab taama ilaahay ugu gaarsiiyo acmaashii iyo soonkiina ilaahay ha naga aqbalo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلكن كسلام يا همبلية عيد عيد الفطر أوجد دمان أمضى مسلم كامل كسيد شوغان كارهان أمضى الصوماليات كارهان أمضى رئيس سومالان كارهان شعب كريبر برا وحن لي هاي إلى هاي هنجاق بلا عماشي يا خيرات كيف راه بدنا ينسو سمينا يسود كير رمضان قيام كي يا صلاة هي يا صوم كي وحن هل كان سيجار أو سلام يا لحوينها قرنكا سلوك روح عن سلام همبليو ودريا دمان شعب كريس وملن وحن لي هاي همبليو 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 إلى هاي سنة كاس سنة كيسة أنو قارسي بش بش يبرواقه ورحمة الله وبركاته وما لنا إذا ونحسن وحن كفن السلام يا أمة المسلمين تميل كستيك الحيدو وحن قارهان سلام يا أمة الرير سملا وحن سلام يا مدحوينا حن قرنكا يا مدحوينا كحيقينكا إذا مضى قرنكا إيو تدوينا الرير سملا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك. مع العيدين كسو دو ريال تي في يا تعشى يا مبريد عيد عيد الفطر جينا ذلك كسلام وحن سلام يا دمان ويدي يا أباهي يا عيال كي ودن يا بحر البليس كوان كتير سنة هاي وحن لا دمان شو عيد مبارك وي مع العيدين وي كسو دو ريال تي في أديكو كبلاب يا مقعد يا مبريد عيد الدنيا سنة سلام أحمد حسن عبد الله اللي بان بان هاي عيد ونكسو عيد مبارك تدوينا بربرا وان سلام يا كوبك الساحل لبربرا barakeysan ciid al fiiriga ayaa ku soo hagaagtay waqtigan waa kulayl xagaaga awgeed magaaladana aad ka dareemaysay in bulshadii jilicsanaad ay ku maqan yihiin xagaabax gamtay ismaan ali horeal tv magaalada xeebeed berbera